waxaa maanta si rasmi ah magaalada muqdisho uga furmay shir sanadeedka saddexaad ee haweenka ku jira golayaasha baarlamaanka. Shirkan waxaa goobjoog ahaa haween ka kala yimid gobollada dalka iyo caasimadda. Inta badan xubnaha haweenka ee ku jira baarlamaanka, gaar ahaan guddiyada haweenka ee labada gole iyo marti sharaf kale, ugu horeen xildhibaan Mine Xasan Shibis iyo senator Jawaahir Axmed Cilmi oo si wadajir ugu hadlayay xubnaha golaha aqalka sare dalka iyo weliba xubnaha golaha shacabka ayaa soo dhaweeyey haweenka ka qaybgalaya shirkan, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in la soo saaro qodobo muhiim u ah haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoondadooda siyaasadda. Sidii ay u sii jiri lahayd ee gabdhaha Soomaaliyeed ka qaybgalka siyaasadda iyo maaragtay arrimaha ay wajahayaan. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin ujeedooyinka shirka mudane guddoomiye mudanayaal iyo marweyn. Muddada labada maalmood ee shirkan uu socon doono, waxaan rabnaa in looga hadlo haddii la yiraahdo sidee loo horumarin karaa haweenka ka qaybgalka siyaasadda, sidee loo xoojin karaa haweenka inay si mugla uga qayb qaataan siyaasadda, sidee loo qeexi karaa in qodob dastuuriya uu noqdo kootada haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin saddexda hay-adood ee dalka sida xukuumadda, baarlamaanka iyo golaha adeega garsoorka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliima Ismaaciil Ibraahim Xaliim Yarey ayaa sharaxday doorka haweenka xilligan ay ku leeyihiin doorashada la filayo inay dalka ka qabsoonto, waxaana ay sheegtay inaysan heli doonin 30% qoondada haweenka maadaama weli aysan cadeen kuraastooda in iyagu si gaar ah u tartamayaan iyo in kale. Meesha aan ka liidana marka maxaa waaye, madaba soconno waxayn hal mar aan hadalnaa saanoo kale isugu nimaadnaa waan ka gudba. Maalintay sheekadaas dhacday kama aanaan daba qaadan, kama aanaan daba qaadan haween ahaan. Ilaa ay haddana waxaan ku jirnaa, inkastoo dadaalooyno, waxaan ku jirnaa koota gaara inaanaan lahayn. Waxaa ila quman marka baarlamaanadii oo dhan halkan waa fadhiyaan, wasiiradii haweenkana waa noo fadhidaa, wasaaraddii constitution-kana way fadhidaa, guddigiina waa fadhiyaa, speakerkii iyo aqalkii sare noo weynna waa fadhiyaan. 30% ku dhex jirta 275 haweenku wax kama helayaan. Gadaalha loo fakaro haweenka kuraastooda meel ha la dhigo, ayagana ha ku tartamaan, hana laysla aqoonsaday. Dhinaceeda, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Deeqe Yaasiin ayaa muujisay in loo baahan yahay inay ka fikiraan haweenka Soomaaliyeed sidii u heli lahaayeen xuquuqdooda siyaasadeed, taana ay ku heli karaan inay u midoobaan, maadaama xilligan shaki la geliyey inta badan qoondadii ay lahaayeen haweenka Soomaaliyeed. Waxaa muhiim ah in hadal aanan shaki gelinaynin inuu constitution-ku ku qoran yahay, si mug leh qof walba siduu rabo u qaadan karaa. Aniga muggeyga waxaa 100%, adiga kaaga waa 10%. Marka meel ay hadal aanan shaki gelin inay meeshaas ka muuqato waa muhiim. Marka taas inaan waxaa muhiim ah aan saaro xooggeenoo dhan annagoo iskaashanayna. Haddaysan tan hadda marin, ma ila ahaa waqti dambe oo fursad loo heli doono. Dastuurkan ku meel gaar sanado badan ayuu soo ahaa, fursad aad u weyn ayaa jirta. Haddaanan si wadareen aanan annagoo isku midnimo muujinayna aanan waxaas bedelin, waxay qaadan kartaa sanado kale oo soo socdo. Ugu dambeen waxaa hadal ka qaatay misna daah furay shirka guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Waxa uu sheegay in haweenka Soomaaliyeed kaalin muhiim ah ka soo qaateen horumarka dalka, xilliganna muhiim ay tahay in la caddeeyo qoondadooda siyaasadeed. Waxaan uu ku booriyay in haweenka Soomaaliyeed ay ka midna ma jecel yihiin ragga. Haweenka Soomaaliyeed muddo dheer oo aynu soo jirnay waxa weeye dareenkoodu kaasuu ahaa. Waxaan leeyahay haddana sidii baa tihiin, laakiin maanta waxaad leedihiin urur baad leedihiin haween, waxaad leedihiin wasiir haween. Waxaan leeyahay hadday xuquuqii idinka maqnay, midnimadiinna ayay xuquuqdaasi ku imanaysaa. Laakiin hadday odayaasha ay qabiil idiin jiidaan oo aad qabiil ku kala tagtaan, walaydaan xuquuq helaynin,
waxweeye idinko isku xiran shirkan ayaa muddo laba maalin ah wuxuu ka socon doonaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxana la filayaa gabagabada shirkan in laga soo saaro qodobo ay ku mideysan yihiin dhamaan haweenka ka qayb galaya shirkan maad mutawakkil shabeelle TV Muqdisho